إن بيش حوال لمدة سدد يا فرتن ساعة وقبحان طول كي كسر دولين بيش أبقر سيد حرفو حلفولي علاج يدعنا لمدة لحب ال قدام بيسي والقدون يين لغو نحليه تبشوين أي قبان بيش أبقر بيش حوال لي كسر حد قدبين سودين تأهلهاد لبدا سودين تكرد حيس لبدا بيلوت كلما دا سوو ka kala dhacay deegaanka Caleere Buraale degmada Aada Yabaal iyo degmada Albaraf kadib markii ay kulamadaasi fashilmeen ayaa waxay odaysha beesh abgal u soo gudbeen magaalada Muqdisho waxayna odaysha beesh hawaalle shir isugu yimaadeen 15ka bisha Juun 2023 kaas oo beesh hawaalle ku qarwaaqsadeen tabashada ee beesh abgal beesha hawaalle shirkaas waxay ku balan qaadeen inay guddi soo saari doonaan kaas oo kala xajooda tabashada ay qabaan beesha abgal laakiin nasiib darro waxa uu ku dhamaaday guul darro taas bedelkeed odayaasha hawaalle waxay bilaabeen in ay meeshoodii ka sii wadaan kuna dhiirigeliyaan in ay booban dhulka beesh abgal ee gobolka shabeelaha dhexe odayaasha beesh abgal oo maanta shir isugu yimid falanqeyn dheer kadib waxa ay soo saareen qodobadan soo socda kow in beesh hawaalle muddo 8-40 saac uga baxaan dhulka ay ku soo duuleen ee beesh abgal sida xarfu xalfoolay calaag iyo deegaan la mid ka ah ugana gudbaan xadka labada gobol ee la yaqaano lambar labo beesh abgal waxay caddaynayaan in maamulka hil shabeelle ay awood waayeen inay wax ka qabtaan arrinta dhulboobka ah ee ay wadaan beesh hawaalle lambar saddex beesh abgal waxay dowladda federaalka ugu baaqayaan inay si degdeg ah ku soo farageliyaan arrintan ugana saaraan beesh hawaalle dhulka ay ku soo xadgudbeen ee beesh abgal si looga badbaado isku dhac dhiig ku daato lambar afar beesh abgal laga bilaabo maanta 2-7 2023 waxay bilaabi doonaan inay iska difaacaan dhulboobka ay wadaan walaalaheen beesh hawaalle maadaama ay beesh hawaalle ka waayeen inay si nabad ah dhulka abgal uga baxaan gebagebo wixii maanta ka dambeeya mas-uuliyadda dhibaatada ka timaada dhulboobkaas lagu hayo deegaanka gobolka shabeelaha dhexe waxaa qaadaya beesh hawaalle waa mahadsantiin. bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. e-payroll wuxuu kuu fududeynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta oo adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo waayaragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.